ما شاء الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين مقام الري مد ميول الري او مارن محمد ميول انكسو انك ايكو كوي بنتلين ان حتى ميبا كسوغنا مغارده بيدو غارهان ان سوغ وين او مارن شي سرت شي فرين هرتي ان ميو هما داما انا بنتلين كوي بنتلين هدا ميو مركانا اكو تبايل او سافات اكو تبايل مهاري باوري لي غدومي ان ساسن تل ايشاني حمر الله يكبي hadaan haraday ka gorbi tan kalma ma dhaqaaq dhaqaaq magaalada baydhow samarkii Puntland la rooga koofar la hamalayo ma ee anamay hoto ma isoo dhorsani Puntland ka noolay anoo inuu jeeray hameelaseedi markeen magaalada koomi ay isbeddel badan oo maarnay anaga malee jarna iyo magaalada ka aragii oo sadex shacabka maarnay iska jaraan dadka si aan dhagamaayan ee nabad iyo nidaamka yaala aabka ganacsiga ay ee eedanka faraxay runtii eedan farad galiidi markeen socodkay ana bilaaway maarnay shee haddii reero ana gali magaalada may bilaaway maalan kasta ini aan awoodo saar suuqan intii aan kooy ini aan dadkan arag dadka san far badan bay waxan population ka idan badan ee wadanka Soomaaliya dhawma arnaa sidad ka maroogan meelgas dadka samanka badan marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala ma arnaa umato magaalada roogii deegaanka Ilaahay barakaay ee marka ee meeka koobayha dadka ee koofur galbeed may baan sheegay in iyo ka dadaalan isdhaxgalowka iyo nabada iyo nidaamka iyo walaaltinimada in ilaaka dadaala ganacsigana bay waxaan in la hormariyo mar walba ma arnaa si ku sii doran in la weel insha Allah sanadada ku muuqnaaytii markii aad anaga tii bay dhawo ma isbedelay ganacsi ee aad aragtay ismooyinka haado jidid taado ganacsiyada yar yar ihaan wiibo haa bay ganacsi isbedel badan ka arkay magaalada walbadan aan ka ogaan tumid horsan ku muuqnaayo markii aan ogaay dhismagan iyo nidaamkan iyo systemkan ma jarna marka walbadan isbedelay aragtay lacag da cashka oo maarnay sarfaga meelada ay safan oo meel walba yaalo la kashaa sarfadahay qiimaha sarfku 20 ilaa 27 la kashaa sarfadahay bunta la moyo han wal kaash erow ma jiraan kaashka ama dheeran ka dambeeyti dadka meel isticmaalay sahlan isticmaale iyo idaaba isticmaale ee marka ma sha Allah ee eeriyadan ka faraxsan aan ma yahay sadama arna magaalatiidan dhagasho ee dadka reer maana dhagasho ee iyo saganacsiga ee arna eeda han dhawaaye waan eeda ka faraxsan ganacsi bari waramba dalinyarada reer koonfur galbeed ganacsi shoosay iskumadii ee baydhow iyo meelanka ah maya dalinyarada reer koonfur galbeed ee buntaleen ka noolin sanado badan ka noolayeen ee rebuntale ma yahay dad walaaladaan ee oo awl mariin han dhawaayeen ee marka si muhiim ah mar walba ma yahay dadka ma aan bulshada la dhagmaayaan ganacsiga dhalinyarada ma aan ee koofur galbeedna meel ka ganacsada hayna ee si faylan socda antina tu kooga ee marka magaalooyinka ma aan la ku bilaaw boosaasa ilaa iyo gaalka inka dambeeyta si faylada dadka dhagansho iyo nidaam fiican ganacsiga inaan faylayn fahamka ganacsiga may mutaasay gooradaas ganacsigana bilow sheegtaa bay Soomaaliya dadii la geeymay adad ka koofur galbeed ma aha xirfad iyo anka badan ganacsiga marka ganacsiga ma arnaa muhiim oo in mar walba la dadaalo saas marka ma arnaa dhigir geliyo in mar walba ganacsiga la hormariyo baaq adreer bulshada koofur galbeed indiraas dheer bay ka ahan may oo kala tali lahayd hormarka ah ha baaqanka dambeeyay bulshada koofur galbeed aan indiraa ma eeta in mar walba hormarka iyo walaaltinimada la kashagay taasana anfaas maybana deegase walaalnimada iyo hormarkana anfaa hormarka ka shaqeeyna insha Allah ay iskaaladay ay isgarabsaday saasam arinta dadka jarta ganacsiga hormarinaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.